qaar ka mida barakacyaasha ku dhaqan magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan ayaa cabasho ka muujinaya raashin lasoo gaarsiiyey magaalada beledweyne. Raashinkaana oo ka yimaaday dowladda Turkiga ayaa 3 bishii maamulka gobol kiiraan wuxuu ku wareejiyey deegaano gaaraya 3 deegaan oo ka mid a gobol kiiraan. Raashinkan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaarta ay saameysay ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha ee gobol kiiraan. bismillaahi raxmaani raxiim. anigu waxaan ka hadlayaa xaafadda ceel jaalle. xaafadda ceel jaalle raashinkii Turkigu keenay oo laloogu deeqay hay-adaha ay noogu deeqeen oo ceel jaalle yimiday, oo ceel jaalle lagu dejiyey, waxaan caddaynayaa in ceel jaalle laga qadiyey raashinkii Turkigu keenay oo dadka Islaamka nagu soo cawimay, gaal iyo muslim waxay keeneen inaan waxba afka nala saarin, nalagu horartay, la gatay, ay gateen maamulka degmadu. maamulka degmadaa gatay raashinkii ummadda loo keenay gobolka Hiiraan, raashinkii loo keenay waxaa gatay maamulka degmada aa gatay. Horta inay ku rarteen baabuur canimeyla ay ku daldasheen, horta inay ku iibsadeen. Ummaddii masaakiinta aheyd oo ceel jaalle degeleeday oo 4 xaafadood ka mid aheyd oo annagu ka mid ahayn oo ku 5 ahayn wax la siiyey haba yaraatee lama arko. inta laguma soo dhaweyna daal ugu soo dhawey waxay noo sheegeen raashin inuu noo qoran yahay ay leeyihiin ummadda ku nool deegaanka Ceeljaalle oo ama qaxootile ama deegaan sidaa darteeda subax kastaba intii raashinku meesha yimid waxaan lahaa bargaas raashinka laydiina imaada waxaan lahaa rag magacaaban waxay foobaan lahaa guddoomiyaha degmada lahaa wixii dhan lahay ummaddaasu lahaayeen waxaa la weydiinayaa ninka la yiraahdo xeefoo baa la weydiinayaa. waxaan u malaynayaa dadka iyo dadkaba mas-uuliyadda ka saaran xeefoo guddoomiyaha degmada, shacabka wuxuu kumaana ka mid nahay oo hoostaga degmada xuquuqdaan lahaynay helidan helna iska dhaaf, daal iyo tabaalac iyo ballandarro waxaan nagu soo kordhiyay guddoomiyaha degmada xeefoo. Hawshii meesha nolol baabaha waaye, nolol daryeelaana waaye, nolol duwalaana waaye, mid raashinlaana waaye, mid baclaana waaye, mid maacuunlaana waaye, mid wax islaan oo nagu soo baxay iisan jirin waaye, maamul naguma soo bixin. Maamulka waxaan u sheegayaa nolol wax la yidhaah ma jiraan, xerooyinka dadka ku jira waa baaba'san yahay. Hadda waad arkayseen sawirka gabadha indhoolaha qaar badan oo curyaa mahaa jira, ma wada gaari karna kaamaka intaa isugu nimid. haddii ma aragtay ay wax u qabanayeen waa u sheegaynaa marka hore. marka labaad ninka lahay haddii ilaahay ku jirin wax maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin sida gargaar oo na soo gaari ma jiraan oon ognahay. had kastana wareysi un baa nalaaga qaada waa una laaga dhaqaaqaa bes wax kale oon meeshaan ku hayno ma jiraan. maxamed toona ciilaaw, wararka star beledweyne.